waa galabnimo jimca ah taariikhduna ay ku beegan tahay 12 bisha Febraayo sanada 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media. ilo wareejin lagu kalsoon yahay ayaa shabakada Sirta Media u sheegay in agaasimahaniisa Fahad Yasiin Xaaji Daahir uu diyaariyey mooshin xilka loogu tuurayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaabe kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay. Xogta la helay ayaa tibaaxaysa in guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle mudane Mahad Xasan Cismaan in uu magaalada Jowhar ku qabtay mooshinka xilka qaadista madaxweyne Cali Guudlaabe. Madaxweyne Cali Guudlaabe ayaa bilaabay dadaallo uu ku kala furfurayo xildhibaanada saxiixa mooshinka, waxaana la saadaalin karin halkuu ku dambeyn doono mooshinka. Wixii akhbaar oo ku soo kordhay mooshinka xilka qaadista Cali Guudlaabe waxaan dib idinkaga soo gudbin doonaa wararkeena dambe hadduu aleydmo. magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe ku soo kordhay qaraxyo miino oo waddada dhinaceeda la dhigo, taasoo lagu beegsanayo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo shaqsiyaad gaara. tirada dhimashada ma badna marka laga hadlo 12 mas-uul ee 3 bilood ee lasoo dhaafay lala beegsaday. qaraxyadan cusub ee isku nooca ah balse khatar badan ayay galeen. intii u dhexaysay bilaha November ilaa iyo Janaayo waxaa qaraxyo lala beegsaday 12 mas-uul oo qaarkooda ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, waxaana ku dhex jira hal qarax oo dhacay qiimeynta la sameeyey bil ka hor. 20 Oktoobar 2020 agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi ayaa qarax lagula beegsaday meel u dhow isgooyska kilomitir 4 waa uu ka badbaaday, wuxuuna ka soo baxay hoteelka Al-Shabaab ee weerareen ee Afriik dhammaadkii bishii lasoo dhaafay. 5 November isgooyska kilomitir 4 waxaa mar kale ka dhacay qarax lala beegsaday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax. qaar ka mid a ilaaladiisa ayaa khasaare ka soo gaartay balse waa uu ka badbaaday. 7 November 2020 inkastoo aysan dhibaato soo gaarin, haddana Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa qarax lala beegsaday. 22 November 2020 waxaa waddada 21 Oktoobar lagu qarxiyey guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo ku dhaawacmay qaraxa kadibna xaalad caafimaad u aaday dalka Turkiga, isagoo markii Muqdisho uu kusoo laabtayna ay toogasho ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. 28 November 2020 agaasimaha degmada Muqdisho Axmed Washington ayaa qarax miino lala eegtay xilli uu gaarigiisa maraya agagaarka isgooyska Mariinada, waxaana khasaare soo gaaray ilaaladiisa. 5 Janaayo 2020 waxaa qarax miino lala beegsaday gaariga afhayeenka ciidamada booliska Sadiiq Doodishe oo xilligaasi aan la socon gaariga qarax uu haleelay. magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa marxalad cakiran iyadoo dalka oo dhan uu ku jiro marxalad kala guura, waxaana weli heshiis aan laga gaarin arrimaha la isku mari la'yahay ee la xiriira doorashooyinka qaranka. 7 Janaayo 2020 taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan ayaa qarax lagula eegtay Muqdisho, qarax oo ka dhacay agagaarka isgooyska kilomitir 4 waxaa ku dhintay ilaalada taliyaha, isagana waa uu ka badbaaday. 29 Janaayo 2020 waxaa deegaanka Garisbaale ee Muqdisho qarax miino lagula eegtay gaari ay wateen mas-uuliyiin ka tirsan deegaankaasi, waxaana ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Macalin iyo guddoomiyihii dhallinyarada deegaankaasi Cabdirashiid Dubad. 20 Janaayo 2020 guddoomiyaha degmada Yaqshid Maxamed Cabdulaahi Cariif ayaa ka badbaaday qarax miino ah oo loo dhigay gaarigiisa, waana uu ka badbaaday. 23 Janaayo 2020 nabadoon iyo xildhibaan hore Muxyiddiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraali Cadaan ayaa gaari wateen miino lagu qarxiyey jidka Beexaani dhinaca degmada Kaaraan, ilaaladooda ayaa ku geeriyooday iyadoo uu ku dhaawacmay Xuseen Caraali Cadaan, waxayna ahayd markii labaad qarax miino lala beegsado Muxyiddiin Xasan Afrax. ururada bulshada rayidka ayaa ka hor yimid qorshaha ay wada dowladda Soomaaliya ee ah in shirka looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka lagu qabtay magaalada Garoowe, waxayna ku baaqeen in la isugu yimaado magaalada Muqdisho. ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay soo jeedeen in shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho loona ogolaado inay xubno ku yeeshaan, sidoo kalena saamilayada siyaasadda qayb ay ka noqdaan si shirku u noqdo mid dhammaystiran. qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay tahay in la ilaaliyo xasiloonida nabadda dalka, sidoo kalena qof walba oo qaadan weysa mas-uuliyadeeda lagula xisaabtami doono. madaxweynaha mudaxiyadkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in shir la isugu yimaaday 15 bishan madashuna ay noqonaysa caasimadda Puntland ee Garoowe, balse maamul goboleedka uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Dani waa ay ka biyadiideen. Puntland waa ay soo dhaweysay shirka la isugu imaanayo, balse waxay ku baaqeen in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, sidoo kalena Jubbaland ayaa qorshahaasi taageertay, waxayna isku raaceen in shirka ay kasoo qayb galaan xubnaha beesha caalamka si markhaati loogu noqdo cidda hortaagan in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka. faahfaahina dheeraada ayaa laga helay qarax miino oo caawa ka dhacay waaxda kacaan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in ciidamada booliska ay fashiliyeen qarax miino oo Al-Shabaab ay ku tuureen waaxda kacaan ee degmada Hodan. waxa uu intaasi ku daray inuusan qarax wax khasaaraha geysan kadibna ay ciidamada amniga baaritaano ka wadaan halka uu qaraxa ka dhacay, isla markaana ay xireen goobta uu qaraxa ka dhacay. ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa fashiliyey qarax miino oo ay argagixisada ku tuureen degmada Hodan, gaar ahaan waaxda kacaan dhabarka dambe ee kaalinka shidaalka ee Haas, wax khasaaro oo naf iyo maal ma geysan. ciidanka booliska ayaa goobta xiray, ayuu yiri afhayeenka booliska. qodobada la isku hayo waa 3 qodob oo la wada ogyahay. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku celceliyey in dowladaha xubnaha ka federaalka Soomaaliya uu ugu tanaasulay
waayaabay haddii ay taagan yihiin qodobadii la isku hayay muxuu farmaajo ka tanaasulay kow in guddiga doorashada laga saaray shaqaalaha dowladda ciidamada iyo cid kasta oo sharciga ka reebay qodobkani sidiisa ayuu u taagan yahay oo lama xalinin waayaabay farmaajo muxuu ka tanaasulay labo guddiga soo xulista xildhibaanada somalilan in loo daayo guddoomiyaha aqalka sare oo ah shaqhsiga ugu sareeya xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi ahna guddoomiyaha aqalka sare ee dalka oo wakiil ka ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka soomaaliya farmaajona wuxuu baarlamaanka ka sheegay inuu ka tanaasulay waayaabay muxuu ka tanaasulay farmaajo saddex arrintii gobolka gedo weli waa ay taagan tahay lama xalinin wuxuuna sheegay inuu ka tanaasulay waayaabay maxay u xalismi weyday haddii uu ka tanaasulay shacbiga soomaaliyeed ee shaashadaha ka daawaday waxay tiro shan jeer ka badan maqleen madaxweynihii hore isagoo leh dalka ayaan u tanaasulay markii uu baarlamaanka ka hadlayay waxaase lala dhaka faarsan yahay waxa uu sheegaya inuu farmaajo ka tanaasulay dhowr qof oo ay shabakada sirta media weydiisay muxuu farmaajo ka tanaasulay waxa ay waayeen hal shay uu ka tanaasulay weliba nin oday oo da'ah ayaa inoo tiriyay inta jeer uu dagaal galay oo uusan wax tanaasula ka samaynin inuu guulaysta maahee waxaa isqabteen madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geeli xaaf waa uu eryay umana tanaasulin waxay isqabteen ururkii ahlusunna waaljamaaca way u tanaasuleen dalkana waa isaga baxeen asagana waa uu diiday inuu tanaasulo waxay isqabteen cali cabdulaahi cusuble madaxweynihii hore ee hirshabeelle waa uu eryay umana tanaasulin waxay isqabteen madaxweynihii labaad ee hirshabeelle maxamed cabdi waare waa uu eryay umana tanaasulin waxay isqabteen sheekh mukhtaar roobo cali abu masuur oo weli aan loogeen meel jaan iyo cirib u dhigay mana u tanaasulin waxay isqabteen shariif xasan sheekh aadan dalka ayuu ka saaray umana tanaasulin waxay isqabteen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka brofesor maxamed sheekh cusmaan jabaari asagoo da'ah oo dhali kara oo ilmeynaya ayuu ka baxay xarunta baarlamaanka markii farmaajo uu tanaasuli waayey wuxuu isku dayay inuu carqaladeeyo doorashooyinkii puntland waa uu ku jabay umana tanaasulin hore ayaa waxay isku qabteen madaxweynihii keena shariif sheekh axmed markii uu dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa farmaajo ilaa laga eriyay waa uu diiday inuu tanaasulo guddoomiyaha baarlamaanka ay hadda maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayay isku dhaceen korontada iyo biyaha ayuu ka jartay ugu dambeenna mursal ayaa tanaasulay intii uu howlka basaska lagu xareeyay ee buufala ka shaqaynayay waxay isqabteen jaaliyada uu madaxda ka noqday oo markii laga guulaystay doorashadii dambe diiday inuu xilka wareejiyo waa siduu hadda sameeyey mana tanaasulin ilaa jaaliyadii oo dhan ay ka burburto ugu dambeyntii wiilkii ilmihiisa abtigood ahaa oo uu dembiyo badan aan weligiisa ka harayn uu geliyey xasan cali khayre uma tanaasulin maalin cad ayuu kabaha kala baxay oo intuu mu'aamarad u dhigay 7 daqiiqo ku eriyay isagoo ogeen oo aan loo ogolaanin wax xoogaa faana inuu sheegto sidaasi darteed haddaan laga adkaan oo xoog loogu saarin saaxadda siyaasadda way adkaan doontaa in wax heshiisa uu dalkani gaaro shirkan uu ku baaqay 15-ka Febraayo waxaa soo amri beesha caalamka u go'aansatay in xilka si tartiiba looga qaado si uusan dalka rabshad kale u gelinin waxaad ka helaysaan waa sirta media.